السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا إن شاء الله ما شاء الله تيجر يا شيء وعلى تي في وحلي إن شاء الله واحد تعالى فيديو جن يا أخي تعالى شير قريو تطبطن لجارسيو ومد الصومالي نفتي هذا إن شاء الله بقى رمود من دون تنكهض له يو وحلي راه أرد وحلي راه أرمو قصاب سن وحيابا قصوا بطن يا وحلي راه وحلي راه فيسبوك باره فيسبوك iyo waxa la yiraahdo arimaha jarmalka horta waxa jirta ayaamahan dad baa waxay soo galaan midalan live soo galiyaan waxa la yiraahdaa waxa ku oranaya diinta ka baxnay waxa la yiraahdaa muddo ka bacdi waxa la yiraahdaa soo noqonay waxa oranaya ashhadu an la ilaha illallah wa muslimay xaalad kaliya maaha laba xaaladoodna maaha anuu ka hadli maayo arinka diin ahaan uga hadli maayo laakiin waxaan uga hadlayaa aqli ahaan baan uga hadlayaa yaani anigu waxyaabahan arkay dadka matalan diinta islaamka ka baxa amba diiraha diinta islaamta oo ka baxnay anigu waan arki jiray dad matalan waxa la yiraahdaa kristan ah amba diyaanadaha kale diinaha kale haysta oo diintooda ka baxa oo islaamka soo gala weligay maan arag nin life soo fadhiisanaya aboorneeyo waxa yiraahaa anigu waan ka baxay haduu xataa yiraahdo waan ka baxay dee diintiisii hore ma caayo mana aflagaadeynayo haduu xataa cid uu la doodayo uu dooni intuu cod ka dhaadhiciyo wuxuu eegtaa dad ahli diinka diintoodii hore ahaa ma garatay diintoodii hore yacni matalan hadduu kristan ahaa hadduu doonayo dood intuu soo galo wuxuu eegaa amba uu soo daydayaa dad waxaa la yiraahaa culimmada diintii hore ah marka wuxuu sharaxayaa dadkii amba waa la dood baa lasoo fadhiisanayaa dad culimmadii diintii hore ahayd iyo dad isagiyo de diintan islaamka ku cusub fawaa'idkeeda amba waxaa la yiraahaa sababuhu uga baxay amba waxaa la yiraahaa waxyaabaha ku saabsan marka waxaa dhex maraya wax laga faa'iidi kara dee laakiin soomaalida subxaana allah alcadiim waxaa la yaabaysaa iminku soo kacaya amba duruuf yar baa eeganaysa amba diintii wuxuu ka dhigayaa duruufu ku ekeysiinaya waxaa korasa matalan warniyo diinta waxaa uga baxday wuxuu koranayaa wallahi islaamka waxaa la yiraahaa dumarka ayaa waxaa la yiraahaa ay dhibaateeyaan islaamka waxaa la yiraahaa hadduu islaamku wanaagsan yahay ama diin wanaagsan yahay waayo waxaa loo dagaalamaya waxay muslimiintu isku dilaysaa waxay waxaa samaynaysaa yacni wax duruufo ahoo dee waxaa la yiraahaa bani aadam uu sameeyey ayaa waxay doonayaan intay ummadda ka dhaadhiciyaan inay waxaan uu diintu sabab u yahay waanku salaam waxaa la yiraha ifraax marka waxyaabaha aan la yaabay anigu waxa weeyaan qofku hadduu diinta ka baxayo dee waxaa la yiraahaa anigu dad badan waa weydiiyey matalan kristan oo diinta islaamka galay waxaan ku yiri matalan diinta waxaa uga baxday sababtu waxay tahay dee waxyaabuhu igu jawaabo wuxuu yiri diintan waxaan uga baxay matalan waxaan arkaa markuu qofku matalan da weynaado in uu waxaa la yiraha diintan ku amrayso matalan waxaa la yiraha barri waalideen waxa la yiraaho in aabo iyo hooyo waxaa la yiraaha la ilaaliyo waxaa la yiraaha inuu qofku naxariis u yeesho yacni hadal macquula oo kuula imanaya ma gartay diinta waayo diintaadii hore waxaa uga tagtay wuxuu ku oranaya waxaa uga tegey dee waxaa la yiraha wax naxariisa ma ku jirto unbuu kugu jawaabayaa laakiin kuushii gelgeli maayo diintaydii hore way xumaydo diintaydii hore saasay haydo anjiilku waa kitaab baaba oo anjiilka waxaa la yiraahaa ciise waa xun yahayo waa ciise waa saasoo ma fahamtay waxa weeyaan qofku hadduu diinta ka baxayo waxa wanaagsan si wanaagsan tuuga baxo waxaa la yiraahaa diinta uu cusub uu galay waxa wanaagsan intuu si fiican usoo dhigto uu baaro qofku markuu diin uu ku cusub yahay waxa fuduul baa geysaa maaha soomaalida badankoodu qofku diinta afa buu uga baxayaa amba waxa weeyaan waa qof waxaa la yiraahaa doonaya fiyu badan amba waa qof duruufa ay ku dhacday amba waa qof matalan waxaa la yiraahaa matalan yurub markuu yimi waxaa la yiraha dhibaato badan la kulmay oo negatif badan la siiyey waxaa la yiraha waa qof matalan dhibaatadii ugu horreysay hor timaado waxaa la yiraahaa yacni aad dareemaysid inuu waxaa la yiraahaa markii horeba iimaan lahayn markii horeba aanu yacni qof yacni wixii aaminsan aanu ahayn okay haddaana aaminsanayn annaka suu dambina annaka dad ahaan ka soomaali ahaan intay noo soo fadhiistaan maalin kastaba
فيسبوكيه اي راهان مثلا ديتي واساس محمد واساس war diinta cusub aad gashay ku mashquul saa u dhigatid saa waxa ka faa'iideed haddii diintaasi uu ku wanaagsan yahay de diintaada ayaa wanaagsan waxa la yiraahaa inta ku mashquushid oo waxa la yiraahaa waqti aad gashatid oo waxa la yiraahaa hadhow toole adigu muqaaranad laftaada la fariisatid keeba habo keeba wanaagsan talabaad Soomaalidu dhaqan bay leedahay maanta diinta ka baxaya beri waa soo noqonaya maanta gabadh baan saddex dalqadood ku furayaa xalban eeganaya kale oo minimini ah oo kale yaani waxa weeye Soomaalidu waxay dadaa musuqmaasuq ayay waxaan oo dhan badanka uga wadaa oo waxyaabahan ugu la yaabay oo waxa la yiraahaa ilaa imanka waxa la yiraahaa marka arko dadka aba noocyada soo kale aan la yaabi jiray ma fahantay qofku waxa la yiraahaa muslim buu yahay hadda ka baxday xurba u tahay waxa la yiraahaa yurub tan waa la joogaa waa la og yahay yurubta waxa la yiraahaa qofka subax wuxuu doono wuxuu ku hadlo oo uu samayn karaa laakiinka ka mujtamaa ahaan de inaka waxa weeyaan quyuud baa in haysata amba waxa la yiraahaa qofkii waxa la yiraahaa midna marku Soomaali joogo kale gudaha ma oran karo waayo laa mujtamaa muslimka ayaa badan dadkii aaminsanaa diintoodii baa badan waxaan waxa uu arkaan iyagu nadarad kale uu arkaan marka ma aha waxa la yiraahaa hadda yar jabiita Facebook dadka ku baabacsatid waxa wanaagsan markastaba in aa waxa la yiraahaa hadda ka baxday sida uga baxday uga baxay انتهى الموضوع شكد ودمات سومالنا هكو مشغول دينتو دنا وحالي راها هكو مشغول وحالي راها هكو مشغول وحا عصبا صوب بس تلابات قفك مركا أسوق قليس دابا مجتمع صوب النقيسيد وحا وناكسن مجتمع دين تيقانا انت اويرتد اتراهد كالاي قال العيالو دين تو كبحي وداتك فلان انت تلفون دوسد افر وداد دوكال انت ودرسد ودين تسيدي عنو يقانا ودي سيدا اما كمارت بريقو هوري اما كا سوشيال ميديا بادسكا والايا waxa sanaya birigii hore ee sideetanadii waxa jirtay doodo diini ahaad ba jirtay oo diinta saxda iyo diinta qaladka ah waxa la yiraahaa ku saabsana sidii birigii hore dood u dhaxeyn jirtay oday loo oran jiray axmedeedaas iyo waxa la yiraahaa nin waxa la yiraahaa kristana oo maliyan jeer de waayd axmedeedaaska laftiisa birigii hore waxa nin muslim u ahayn diinta islaamku soo galay uu darsay waxa la yiraahdo diinta yahuudda uu darsay diinta kristanka uu darsay markuu mujtamaac soo farsan qofku ka dhaadhicin kara laakin qof facebook iska fadhiyo iska miskiin iska xiraan oo isagii baa laftiisii salaadiisii iyo soonkiisii ya allah oo diinta si fiican waxa uu aqoon in la soo farsiyo markastaba oo waxa la yiraahdo qofka haddu diinta ka baxay xaqa soo farsiyo yiraahaa iga dhaadhiciya hatta hada la hadashid qof wax ka maqleena maaha yaani si kastaba hada ula hadashid hada saaqli ahaan ula hadashid ka maqal maayo hada qayb diin ahaan la soo gashid ka maqal maayo yaani already huwa isagu qofka life wuxuu soo galay tiisa inta ummada uu ku qasbo taasina wax soconaya maaha waxa weeyaan hada dood gelisid adoonisid diin islaam ka hadashid iyo waxa la yiraahaa doodan diinaha ka hadlisid waxa la rabaa in waxa la yiraahaa si wanaagsan oo adigana waxa la yiraahaa hada saxsan tahay ama hada qaldan tahay wixii ummada waxa la yiraahaa u soo bandhigtid oo dad culama ah oo diinta ka baxday soo kaxaysid aku tiraa aniga gadaa dhacay diinta baan ka baxay saas iyo saas jirta marka dood waxa la yiraahaa cilmiyeysan oo waxa la yiraahaa adigana ka dhaadhicin karta ummadina ka dhaadhicin karta aw la timaadi talabaad Soomaalida waxa ku arkaysaa waxyaabo badan oo ka qaldan yani hatta dhaqan ahaan oo khaalifsan diinta lafteeda ma garatay waxa yani midalan kasoo qaad بس واحد بسيط طبعا كسينا يعني مثلا امك يوروب تنبا سو غليا دي انك بينتا دينهان وحاران قفت باشيغو وا وحاران قفك بين ما شيغي كرو الا مركي حالته اي تهي وش دفاعيو ده قال مثلا كجرو ام بو حاله يراها ان عدو كغبنايو ونفتيسا وبدبادينيو ام با بينتو فسحان تهي انتو قفك حاله يراها واخ كلا شيغتو قبيل كلا شيغتو دد كلا شيغتو مغع كلا شيغتو laakiin midaa imka yurub tan oo kale ayaa timi sharci baa ka doonaysa power weyn ma aha ina qabiil kale madana sheegatid amba waxa la yiraahaa been aad sheegtid laana lacagtaadi iyo waxa qaadanaysa waxa ku shaqaysaa mustaqbal ha kullu war xaraam bay ahaan lahayn wixii xaraam lagu asaasana wiligeed xaraam bay ahaanaysa hadhow baa oranaysa mustaqbal ahaan waan iyo ilaahay wuxuu iga habaaray caruurtii deenin been noloshaada asaa ku asaasay baa tahay ilaahay waxa la yiraahaa uu ina abuuray qaladkii iyo saxdii weyna kala baray hadaan qaladkii aan ku socono dii haddii tolo cuquubada jira hadaan maanta lagu cuquubadeen bari baa lagu ciqaabta ku imanaysa
هذا بيرك يمن قبرك أصله ولا حساب تمية هذا قبرك آخره أيه كل تجسها يعني مو حد دم بيكون سميت أدونك أنا كتبه بتكينين واحد وقعت إلهي قيامه كله سبحانه سا واحد كره وحيابه لسامح كره أيدين تك هذا الشيء يو حيابه لسامح كريم وحيابها أنا بني آدم كو هدو ما أنت يراها أنا حتى كفتنا هان يعني كفتنا هان هذا تلاهد دينتي وكبحي هذا وقفت ولد شيء إذا أبينا إسلام هاي مجتمع كلا دعي أساس وكب قالوا دينتي وكبحي دينتي سلام وكبحي وأنا علماء مركا أتقطع أو ديسانية وأساس سمي وحالة معنا نوح أنا مثلا هاي قفكو يعني شخصيا يعني أنا ما أنت هذا دينتي كبحو أنا نوح أنا مثلا يعني يعني دينتي إسلامك وأنا قرط لقاعد ترى أساسي أي شريعة ولا قفكو مركو صاق له وهذا سقو يعني دينتي وحبرنا يا كبح ممكن كان سوليه هاي أنت لسكيرة وأنا كان مركو هرب قالها لكن مثلا نن كصو كري ودينتي إسلامك كل الشيء ودينتي إسلام تحياه بدنا كفهم سن وأوج وحالي راها قيمة هاي دينتي إسلام تعيلها ضحي وهذا طلع سكبحه وحوقاتي محالي راها قفكاسي وحالي راها دوك مصر العكر ما في ما أنت كبحي بري واسك صن غضي أشهد الله لما بحاجة شو تجناني أبو فيسبوك أنت شو تقولي أشهد الله لا ما تسمع لي بارك وقعد أنا مسلم بس صن غضي ها إلههم بوج هذا لقوس سامح وده أنا كورن كرم ما يوالق سامح يوالق عفي إلههم بوج لكن شريعة وحالي راها قفك الدين تكبحه وأنا وحالي راها خلاص مع السلامة مركا waxa wanaagsan Soomaalidu waxa uu qaadata badanka waxyaabo badan bay u qaadataa kaftan waxyaabo badan bay u qaadataa waxa jiraa in waxa jiraa yani waxa jiraa wax caadi ah u qaadataa midan nimba naagti suu ka yar xaraaqaya wuxuu koornaya nawaan ku furay hadu tala mar dhaw uu koornaya waan yar xanaaqsanaa oo kaftamay de ma noqonayso naagta hadda furta way furmatay hadda waa dumar yani adiga haaskaaga qabo hadda maanta la kaftitaa tiraahid waxa jira waa kufray aan baad ugu xanaaqsanaa tiraahid waan kufray waa sidii kaaga furmatay fa marka ka warama qof yiraahaa anigu diintii baan ka baxay diintii waan ka baxay marka wax basiida maaha wax basiita maaha ina markasta waxa jiraahaa diintii ciyaar laga dhigto laba cisha ayaan waxa jiraahaa aan soo gaaloobayo hadii tola waan soo noqonay waxaan arnaa astaghfirullah ma noqon karto ma fahantay marka anigu waxaan la talinayaa cid kasta oo Soomaali ah oo Facebook-ada ama social media ku jirta other few waxa ku tarimaayo number 1 yaani dad badan oo ku daawada anigu waxaan la yaabaa Soomaalida yaani xumaati jicil yihiin waa min diinta ka baxay ama gabar diinta ka baxday hadaa adigu awoodi kartid inta la tirisid ama nasiixad siisid welcome hadaa lana nasiixad siinin ayna ma baahna biiskiisa ama biiskeeda ama waxa la yiraahaa inta gashid ma aha haduu friend kula yahay markii adeer waa iska blooga waxa la yiraahdaa hada rajik qabtid luuqa ugu kartaa wala hadli kartaa walaal waxaas waa qalad waxaas waa saas weeyaan si wanaagsan hada ugu sharaxay sid kaana biha laakiin wan caaya ayo meeshii waxaan ka dhigayaa boqolaal qof soo galay oo Soomaali ah Alla gaalba tahay na'alatullahi alayk horta na'alada ilaahay ba xaq u leh bini aadam tu bini aadam na'alada iyo xaq mola na'aladu waxa weeyaan raxmada ilaahay ba ka saaray aaduna ilaahay ma tahay bini aadam ka dadka iska maagaya haduu diinta ka baxay xurbu diinti soo yahay ha ka baxo ilaahay ba la xisaabtamaya إلهي با يوم القيامة اللي سوت هاجي أو لحساب تمر أرني سوت وحيت هاي هدو إلهي مركع عفينا يسقو تالا هدو يسقو حلا يراها جهنم كتور يسقو تالا هذا بين آدم بات هاي أو فيسبوك كتيرة هذا وحلا قارب مسلم مدن تسارتيد أو حويان هدا أرتي قف ساس وكلكو هضليا لبا كلمة دوس كده هدو كامق لوايو هذا البلوك كسر هالشرجرين وحيسة إنك يبقى سيف عفينا يا إنك يبقى ضد كنا إسلام وحلي راه دين تبقى دفاع عسيني وحبا دفاع عسيني إنك يبقى وحي سيف عفينا يا ما قرتين قدم كلامات وحيابات شر مثلاً أي كهالله يكون مثلاً حجابك دين إسلام كحجابك أي وحلي راه ضد كو قصرتها وأذا ريال دين كستبا أو صحة مثلاً سكرست كصحة آه يدين تيهودي كصحة آه هذا الحجاب هو قشرة دوم كود الحجاب هو قشرة إما كذا كنيسة كست أقشد dumarka ku tukada waxa la yiraahdaa raahibaad kale yiraahdo di xijaab gashayeen sayidina waxa la yiraahdaa maryam di xijaab gashay jirsi maanta aniga nin gaal markuu yiraahaa aadnaanow adigu waxa la yiraahdaa Soomaalidu gabdhuhu waxay xijaab ku gashadaan to oran ma diinteeda ayaa amartay waxaan korra adiga laftaada diintaadi ba adeer saxda marka aagtid xijaab gashadaan marka kuwa waxay u gashanayaan lees kuwan kala shacabkan ka bax diin soo ka hadlimaysaa ha dadka diinta kaniisadaha deeyagoo madaxoodu hoon yahay ay ku tukadaan
شارعه waxay maraan iyagu xijaabkoodi gashan marka taadan waxa xalaal ka dhigay taadan xalaal ka dhigay ma fahamteen mushkiladda ugu weyn ee dadka muslimiinta waliba haysata markiiba su'aal baa la weydiinayaa wuxuu ku soo booday qaybta diinta war aadan waxa jirta wax diintu ay tiri iyo wax cilmi ahaan iyo aqoon ahaan marka qofkii u sharaxay sida u sharxi kartid mesela qofka koranaya intu muslimiintu khamri ma cabtid ma aha daruuri tahay inaha wallahi diinteedii xaaraam ku tahay mush important intaan anigu nin aana diin aaminsan ama diin kale aaminsan in anigu idaan aan maxaami aan ka noqdo anigoo aana khibrad weyn lahayn ma garateen waxa weeyaan khamriga waxa cabi weydi wallahi dee caafimaad sonkor ayuu kuu keenayaa waxaa la yidhaahaa xanuunaya bado buu kuu keenayaa waa la ogyahay khamrigu dhibaatadu leeyahay inuu waqti kaa lumanayo haddaa iska bedisid inaana shaqa tegi karin haddaa iska bedisid waxaa la yidhaahaa mustaqbal ahaan xanuuno badanta ku imanayaan inay keliya ku istaagayaan inay dhibaato badan oo marad soo gelaya marka qofkii asraba kula soo gala waxyaabahaas oo kale si caqli ahaan baa loogu jawaabaa maahaba diintaada inta soo gelisid adigu maxaami ma ka tihid diinta islaamka dee adigu ma haysatid waxaa la yidhaha cilmi iyo aqoon aad ku difaacdid diintii sidoo kale ayaa tahay cidnaan aniga marka cidla hadasho maba dhex geliba umuuraha diinta maba ilaahay waxaa yidhaha diinteedaasaa tiri qofkii waan soo gaabiyaa adigu ma jeceshay intaa xanuunsatid anigu dee qadar khamri anigu waxaan cabi weyni oo diinteeda markaasa diinta soo galeraa diinteedu eeg wanaageeda ay leedahay qofka khamriga caba yacni waa qof hadhow xanuunsanaya bukaan kara dhibaato ku iman karto marka wax mustaqbal ahaan ku dilaya waxaa ugu soconaya marka diinteeda waxyaabahaasa ka talisa yani xanuunka dhinaca xanuunka eegta marka waxa weeyaan qofkii haddaana soo gelisid waxa weyaan inaad si fiican wixii ugu jawaabtid talabaad maaha inaa maanta cadnaan baal anigu ahay hadda jarmalka negative la siiyo amba waxaa la yidhaha aan gurigeygu gubto amba waxaa la yidhaha inuu waxaa la yidhaha waxaan waa duruuf duruuf baa jirta waxaa jirta adduunka ficil iyo radad ficil adduunkan ilaahay siduu kuu qoray unbaa soconaysaa ma aha inaan anigu soo geliya marka saba ilaaho ilaahay waxaa la yidhaaha waxaa la yidhaha wuxuu waxaa waxay ka qaban waayo war ilaahay wuu ku abuuray ilaahay caqli buu ku siiyey ilaahay aqoon buu ku siiyey ilaahay waxaa la yidhaha wuxuu kuu sheegay oo markastaba hortaada taalla wax aanu ilaahay kuu qorin ma soconayso rasuul calayhi salaatu wasalaam dee adeer waxaa jirta axaadiistiisa laftiisa waxaa jirta rasuul calayhi salaatu wasalaam qaar daciifa iyo qaar qawiya adiga waxaa daciifka kuu geynaya markastaba waa la og yahay diintu anigu intaan anigu iminka anigu shan iyo afartan jir baan ahay dad diinta siday doonaan u rogga baa jira oo madaxweynahaasi hadduu maanta yidhaaho bal fatwad iyo eega rag baa lacagti ku qaataa bay fatwada u bedelayaan oo xadiisyo daciifa usoo qaadayaan oranayaan waa xadiiskaas ayaan soo qaadanay bahki dadkii berigii hore ee diinta saxda ka hadli jiray adduunka way ku yaraadeen badankooda way dhinteen waxaa soo haray in yaro aana yacni bahalkii weliba imika la caburiya ayaa soo hadhay oo hadli karin oo maanta waa dee aragtay sacuudi arabiya dadkii wadaadada ahaaye caanka ahaaye diinta saxda si fiican way qaadan waa tijaarka lagu warturayo waxaa keenay imika waxaa socda waxa weeyaan wadaad lacag qaadanaya colooshiisa u shaqaysanaya marka wadaadkaasi dee waxaa la yidhaahaa waa bani aadam isaga bani aadam baa diintii islaamka ku ciyaaraya amba xataa hadduu diinta kristanka yahay wadaad unbaa wadaad calooshiisa u shaqaysan baa wax ku ciyaaraya marka ma aha dhibaatooyin dunida taalla oo bani aadam uu sameeyey amba diintii si qaldan uu doonaya inuu u qaadqaato inaan anigu idhaaho wallaahi diintii rasuulku lasoo xambaariyey amba waxaa la yidhaha layidhi ballaq waxaa la yidhaha rasuulka ayaa saa ku qaldan iyo waxaa la yidhaha wallaahi hooyaday baa isleegtay waa saas dee ha ma garateen marka anigu waxyaaba badan baan arkay oo isbedelay wallahi yani intan anigu inta noolaa waxyaabaa jiray berigii hore la oran jiray t v ga imikaan daawanayno berigii hore dadku waxay oran jiray waa xaaraan weeyaan waqtiguu luminayaa wax kastoo waqtiga luminaya waa xaaraan dad baa waxay markuu telefoonad soo baxeen ba waxay oran jireen dowladda systemkeeda ayay ku socon jireen wadaadadaas ma fahamteen marka bani aadam dhan oo bashara wuxuu isagu diintii ku ciyaarayo dee maaha anigu taa idhaaho diinta ayaa waxaa la yidhaha iyo rasuulka ayaa qaldamay oo qalad ahaa may bani aadam baa qalad kale maanta anigu matalan haddaan qalad aan galo dee ma diinta qalad kashay haddaan maanta anigu shaaracanta istaago aan khamri cabo ma muslimiintu dhan baa khamri cabta oo diinta islaamta matalan khamriga samaxday adduunka waxa weeyaan waxaa jirta insaan caasi ayaa jira iyo insaan ilaahay ka baqa qof kastoo ilaahay ka baqa
وحليرها وحو أركيا وحليرها وناجي الدين تو أركيا أنا ومش عارف حتى الدين ده هكذا أنت أنا وصالح قالوا إن أنا عايو إن الدين كله قفا وديو أفارع عن الله هاي وحال مثلا نرجع أبو نقشن تهاي وحال يراها فتالو تهاي وحال أدقوا نرجع وحال خنيس كهالجاي this is not my business إلهي قفك السبع السجى نفسي سو مسؤول كهالجاي إلهي أذوك أبورتي قيامه أنا أذوك كل حساب تمايا وح أدوك كسم يستي هذا الدين إسلام قشي أبد الدين يهود قشي أبد الدين عيد عابدي لكن أدق واحد ربع قلبي جاقي عقلي جاقي إلهي عقلي بكسي وحي سحنا وأركيسا ما قرتين وحي قلدنا وأركيسا هذا حروه لكن ما هضروني إن أمد وحالي راكو قصبتيد فكرك عربتيد أمد ديمها كلا عيدد أنا مو حلي يا دتك مثلا علماني دلي راهو أمد دتك يعني الهربراري دلي راهو أمد وحالي راه دتك دين تكبحا أول حاجة ملكو ساد دين توقبحا إسلام بعايا وردينها كلا بقلددين ليهن أرض دينها كلا بلصو أرض صو سودرس أنت أنا إسلامك كلي أنا كأكان وحركة سنين كلها أنا جو حليل إلهي ما أمسني أوكي إلهي ما أمسني لكن إسلامك كورنيا والإسلام كأدق وحكا قال سو ما كبيحن أرض دينها كلا بليجنا صوبان إلى أن تتك كلا دينها استوى دين سود شيء إلهي دين الإسلام كوا تيو جدا بيسي وإلهي سود شيء الصحضه هاي أنا جو أنا أمسن هاي أدو ما دام أنا إلهي أمسنين أنا بوح كلا أمسنت هاي ده ما همرك السب إسلام كنت كسود لوركتي إمك أنا ما كان كريستك ممكن دين تكبحه. ده هذا دينه هذا مو يراها دين تاسواس ده دين تاسواس دينها كلام أركس حتى سوكم مشغولة. كوا المسلمين تا دين الإسلام هو كبحان وحكم مشغولين وإسلامك. يعيب تيسا. أنا واحد قرنا يا قار كريستن هانشري أو ما أنت كله إلهي بمشرو. لكن ما أنا رج من دينتي كريستك أفر لما تكسر عكم مشغولة. مركا و و و و وحن وحيابها الله يا بويان ما ها أنت مالي رسكوي هذا خلاص هذا نور عصب إيه كتير هذا وح عصب كيف كريسيد ده ورا إيه وح نبا وحاك إسلام كوكلي كو مشكوري إسلام كوكلي وح كو مشكوري وحاك شرنين أورنجري مالكم إكس الأورنجري أو مريكا أيا بيرجو هرا كنيسيد هو وين مريكا هو هيسين شري هو أنن دتكي مدوباي دتكي سوتش هيدب وهايو تاريخ السلايقان ما البوا حلو الديال يرواني أو دين الإسلام كحق عجبي وحيابها عرقتك عجبي وحيتها وحكم إذا بويري ما كان أنا وكعبة ده أنت جي ما قرتي أوكي نمبر ون وحكم إذا كي مدوبة يكي عضاء يكي وحلي رها أن بورنا يكي دوبنا يا وحلي رها كل وحي ومال بي ورفضيا ومتساوين مركي كعبدة لي ما دو نن كان يرمي شرتو نن مدحوينه إلى يكي كوري جاه شارع أقوى سك فريانو ويتكنيا إلى هاي سالو تكنيا ولا مركري قشيني ولا محرم لي راها بقشيني وحن أنت هسه صنادل بدين تي إذا كريستن كأ مركب مال عن قلبه لون شر ماشان وحكو كاتشت تكملو ماشان وحكو كاتشت تكعد عد ماشان وحق جلدت من ملو ماشان وحق جلدت عد عد عدالة الدين تسليه هاي أيار أنا وقلاي لكن ما نعرف مرضى بيشغل الدين تأفر لما تك ساعات ضد كريستك عاية والدين تكريستك أفر ساعة هيستا مقرتين مركب حويان قفك وجهة النظر كاجر نب ملها سودي يبو ساعة لكن أكون مشغول الدين تاع عصب لكو أما كمالك الأمس دين تمرك كبر حين كريستنكي إسلامك يكون مشغولين إسلام كيف يصير في عامل دكتان وحالي راها كتابك القرآن كيف آخر ستان وحالي وضد انت أساس صندوق ده هان تري ضد كهو وين كريستنكا أيا مركي دبا مسلمي شرم الكائم كوحان اللي تشوغن ان وحالي راه ولي جيبا وقلن عبا مسلمين تا ما انت نوان انك وقو دعوت بضن ضدك إسلام كيو ما انك بصنة كستا بصنة حكونا ضدك شرم كا أيا دين تقلا لكن سعي المهان أو أقوانصن أيو قفك وشرح يا مركا أديك واحد ربما دام دين تاكا بحضي ضدك أستاذا يمكن أن يكون أسوك له ووين علماء يترمك تشوكوك له أبا تاليانك تشوكوك له كان أولا هذا ودرس دين تان عصبة ديجنيس أنك دين تانو ودين إسلام ويان واحد شراء نحالي رها كافر واحد شراء مشرك واحد شراء وحالي رها عاصي
waxaa jira saalix waxaa jira taalix islaamku wuu leeyahay wax kasta munaafiq laakiin ma aha anigu hal qof amba afar qof oo waxaa la yidhaahaa soomaali isku dilaya amba waxaa la yidhaahaa afar wadaad oo diinta sacuudiga afar cishirta kasoo barteen oo xataa kutub badan akhrin oo waxba aqoonin inaan anigu waxaa la yidhaahaa 24 saacadood aan idhaaho wallaahi kuwaas waxay sayaa u leeyihiin maaha inaan anigu bini aadam anigu eegta idhaaho bini aadam dhan baan anigu diinteeda uga baxaya waa daciifnimo qofka markaa wax uga baxaysid waxbaa looga baxaa raaxa ku aragtay diinta cusub waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa yacni umuuro xujado yacni aan ahayn waxan marka anigu waxa kaasa ka baxaya war soomaaliya ha la islaaliyo qofka saasoo kale adeer waxaa la yidhaha blogs ka saar saasa wanaagsan oo fiican oo haboon haddaana waxba tarin haddaana nasiixad siin karin haddaa arkaysa intuu yahay qof waxaa la yidhaha cagagsan faraga anigu waa jeclay soomaalida kristanka waan ixtiraamaa anigu ma yihi dadka xataa eego yidhaaha war kani waa kristan waa soomaali war waa soomaali laakiin waa soomaali aakhirka kristan noqo amba yahuudi noqo amba gaal noqo soomaali baa tahay wixii ummadda soomaali horumarkeeda iyo kaal ka shake diinta doontid qaada adeer maanta soomaali ma u baahna kanaa muslim iyo kanaa kristan iyo kanaa ayeeya maanta soomaali waxay u baahan tahay war caqli bay u baahan tahay dad caqli leh oo horumar gaarsiiya anu taasaan anigu aaminsanahay ma ku mashquuliba qof diintiisi iyo balaayadiisi iyo wuxuu ka baxay soomaaliya mashquulnimada iska daaya inu ku laftiino qof aano hadduu sax yahay dee ma soo noqonayo hadduu qaldamayna beritolo isagun baa oran war islaamkiigu soo celiya marka qofkii ma lagu mashquulo qofka hadduu kaa tigi kaa dhaqaaqay u daa ma la sii fogeeyo ma la sii caayo waayo caydaada iyo xumaatadaada iyadunba sii fogeynaysaa adigu u sheeg un qudubyada diinta ee saxda ah waa maxay haddaad aada diinta ka baxdid diinta rajo mawlid taa ogow ilaahay baa og hadduu ku saamaxayo iyo hadduu ku deynayo iyo allahu aclam yaakhi annaku wadaadamanihin facebooka saan ku dhex jirna saadoo kale annakii baa wax xaraama dhegaysana heesaha waa xaaraam waan dhegaysana heesahii annakii baa iska caasiya waxaa la yidhaha tiktok iyo snapchat iyo aduuniyo iyo heese iyo balaawi iyo ku dhex jirna ya ma garatay marka waxaa loo tagaa dadka saxda haysta ee diinta haystaba ayaa lala xiriiraa ma garatay isla habar yaroo facebooka iyadoo maanta o dhan tabaandha yar dandoolinaysay iyo dhar yar mareykanka ku iibinaysay iyo waxaa la yidhaha mid yaroo qaxooti iyo kasoo cararay iskuulkii iyo luqad dhiganayay dee facebook intaa loo soo fariistaa la yidhaaho diinta masiixidu waxaa dood baan rabaa tayaa la doodaysaa qof caadiya la doodaysaa diintani qof caadiya ma ka doodi karo waa qof xataa kristanka laftiisa qof caadiya ma ka doodi karo yahuudda diintooda cid ma ka doodi karto waa inuu yahay qof wax soo dhigtay qof wax soo akhristay qof waxaa la yidhaahaa soo samaystay talabaad diinteenu maba lahaba haddaa ka baxdi rajo ma laha maynta soo noqotid horta taagu haddaa naagtaada maanta furtid saddex dalqoodo ku tuurtid oo waxaa la yidhaahaa oo alfaadi ilaa nin kale oo nikaaxo soo noqon mayso marka nikaaxii dumarkii baaba aanu soo noqonayn fambaal qof yidhi ilaahay baaban ka baxay iyo rasuulkiisa ka baxay talabaad diinta iyo ilaahay iyo rasuulkiisu isku xiran yihiin anu maanta matalan anigu kitaabka injiilka anigu ciise ma caayi karidi kitaabkan injiilkana waa kitaab ilaahay soo dejiyey waan qaranahay waxaa la yidhaha kitaabkan tawraadku waa kitaab ilaahay soo dejiyey waan qaranahay waxaa la yidhaha inuu muuse nebi yahay waan qaranahay ma caayi karnin ambiyada waa diintayada ayaaba leh ma caayi kartiin baalkii laakiin waxaa isweydiin leh diinahan kuleh rasuulka ha la caayo waay iyaguna diinteeda u caayayaan iyo rasuulkayga u caayayaan annakuna diintoodaana caayi karin waayo diintii waxaasa ka wanaagsan tahay cid ma lagu mashquulo cidna adeer noo mashquul hadduu qofku caqli leeyahay oo sheere weydiiyo su-aalo war niyow diinahan kaleba diinta islaamtu ma caydo miyaa aragtay nin leh masiixi waxa weeyaan waa garac caytamaya oranaya diinta ciise waxa weeyaan xaaraam buu ku dhashay ma arkaysa diinta islaamku waxaas waa ka mamnuuc waa gaalnimo diinta islaamku cid kastoo ambiyadii 25 nebi soo degay horay waa aqoonsan yahay waanu aaminsan yahay inaan maanta matalan adigoo kristana diintii ka baxday inaad nebigayga caydid aad rasuulkayga caydid dee waa iska caadi laakiin anaku ma kuu jawaabi karnidii laan haddaan kaaga caydan waaba gaalownibadii
xagga saba gaalnimo nagu noqoto. Marka waxa wanaagsan aad asal laftaa inta soo bartid diintaadu ma ogoshahay inaa Nabi Maxamed la caayo. Ma fahamteen? Marka aan waxa jecelahay Soomaaliyeey dadkaas oo kale hawsh yar garanina, ha caayinina, faraha ka qaad si ay Yurub blok u saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa adigu dad aan caan ahayn caan uga dhigaysaa. Jeriimada gelisid marka adigu sheergareynaysid waxaan mas og tahay. Khaniis baa soo dhigaysaa ay soo sheergareynaysaa. Ma og tahay dhibaatada khaniiskan aad soo sheergareynaysid dhibta meesha ku leeyahay. Jarmalkaas, jarmalka maartay. Arrinta khaniisiinta maanta la yiri habarta haysataa lagu yiri ma ogoshahay dadka ma saxiixaysa baarlamaankii dhan u ogolaaday. Iyada la weydiiyay la yiri adigu ma ogoshahay qaanuunkan dawladda soo dejisay in dadka khaniisiintu isguursadaan. Waxay tiri anigu waan ka qashaafaa laakiin ma awoodi karide. Qaanuun baan xukuma, dastuur baan xukuma oo xorriyad leh. Laakiin aniga bay tiri shuf hadda iyada lafteeda iyadoo dadka ugu madaxa ah jarmalka ayay tiri anigu ma jecli bay tiri waxaan. Laana bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray inuu nin iyo naag kan saddexaha ka soo baxay. I don't know yani ma fahanti. Marka waxa weeyaan ninka laftiini ashaar garanina inta soo qaadi baa rasay gabadh wiil Soomaaliyo waxa la yiraahaa ama jarteena wiil Soomaaliyo oo isaaqa oo khaniisa oo wiil isaaqo wiil waxa la yiraahaa dhulbahaanto war adiga waxa kaa galay qabiilkiisa iyo khaniiskiisa fataanimadiisa war adigu sheerkaas soo sheer garanaysid ma ogtahay dad masaakiin ah oo aanan waxba ka ogeyn oo waxa la yiraahaa ayaa hadda doona badgelinaysa dad aanan dhaqanka aqoonin baa ayaa sii baraysa. Adiga laftaada ninkaagan Facebook ku jira waa inaad xakamaysaa. Facebookgan maa loogu talagelin in 24 saacadood waxaad negatifka soo gudbishid. Kanaa gaala, kanaa khaniisa, kanaa wax dilay, kanaa wax qowracay, kanaa waxa la yiraahaa waxa la yiraahaa yani waxa ma macquula ma dhici karto. Adigu laftaadu jiriimid baa samaynaysa qofkaagan wax sheer garaynaya amba like siinaya. Marka aniga waa iga talo waxyaabaha soo kale adeer a sheer garaynina kumidna ka bixinna qofkiina ha caayina casa had miski had xashiish soo cabi had ma waxa la yiraahaa khamri soo cabi had ma aanu wacgiisi aanu ku jirin qofkan waxa la yiraahaa la doodaysiin ama la caytamisiin ama la aflagaadiinisiin had ma erbad lagu soo mudi aanu isagu laftii soo gal waxaan ku hadlayo marka maaha everything anigu wax aanba hadlu yahay qof buka had ma yahay qof waalan. Marka inuu ku laftiinu jiriimid ba qofkiisa ka sii gelisin waa la sii carrisin nimka maan dhawayd gabadh yaroo miskiinadoo deqaafra la yiraahaba videogeedi la carcarartiro meel kasta ilaayo Snapchat ilaayo TikTok ilaayo meesha galnaba waa inaga soo arbaxaysaa ilaayo YouTube ilaayo website ilaayo. Marka xumaatida joojiya adigu saxakame waxa aad sameynaysid Ilaahay uu kaa jaraya waxa aad sameynaysid qofkaagan wax sheer garaynaya waxaagan wax qofkaagan wax qoraya waxa ogaataa waxan waa wallahi waa adu waxa sidaa waxa waa sheer afka ayaa qofka lagu xisaabiyaa haduu caytamo ficil haduu sameeyo de ficil baa sameeyay waa taabatay waa sheer garaysay cuquubadeedu waa helaysa chuuc ummadaha baabinina wadankeenii waa baabacsan yahay dawladda ma haysani waxa la yiraahaa waxaan oo dhan waxa keenaya iyo diintii intaan lagu dhaqmin waa dawlad la'aan waxa inaan diinta lagu dhaqan waxa keenaya waa qabyaalad. Inaana diintii saxda ee Rasuul Cali sallallahu calayhi wasallam ee diintii Islaamka ahayd saxda ahayd iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyay lagu dhaqmin qabyaalad. Waxa arkaysaa mid maanta wax dilay qabiil ahaan loogu hirinayo oo laandheera baan ahay la taaban maayo. Waxa arkaysaa nin laangaab ah leeyahay waxa la yiraahdaa waa la dilayaa waayo waa laangaab waa qabiil yar buu ka dhashay. Marka diintii saxda ahayd ma jirto badii dowlad baana jirin qabiil baa meesha kontrolaya lacag fuqur dadku waa masaakiin waxa ma haystaan. Waxa dhici karta imika waxa soo shargarisid mid yar iska miskiin oo iska fadhiya Hargeysa aba iska fadhiya Xamar aba iska fadhiya waxa la yiraahaa waxa la yiraahaa gulmud iska fadhiya oo miskiin oo waxba haysan oo faqiir ah oo dhibaato haysto markuu arko dadka intu la xiriiro ay ku jiraan lacag baan ku siinayna annaka ku soo dhaweynina oo diinta ku sii baxo amba khaniis u sii noqdo amba waxa la yiraahaa wixii waayd waq bini aadam gaajad waa gaalnimo gaal bay ka dhigtaa bini aadamka. Qofka markuu gaajoon iyo faqiir yahay wax kasta uu sameynaya waa bani aadam daciifa weeyaan. Marka inanku dadkaasoo kale inaad jaani siisiin inay ka faa'iidaan
dadka dan yarta ee aan dawlad haysan ee aan waxba haysan oo shir gariisiin oo waxun dambigeeda wallahi adiga qaba ninkaaga daawanaya hadii Soomaali badan diinta ka baxdo amba Soomaali badan khaniisiin ay noqoto amba Soomaali badan diinta 24 ka ay caydo waxa ogaata adiga ka dambiyay adiga shir gariyay adiga qof maskaxda ka buga waxa la yiraahaa caayi makaasu siibad midii waxa adiga qof madana fiyu raba oo YouTube inta ka shaqeysta raba waxa la yiraahaa oo aan dambe kala hayn dee markii hore abu iska aha qof aan salaada tukan ilaahay ka bixin oo karaba fiyu YouTube ka karaba oo bas asaaskii diinta aanu baran ina adigu chaanis aasiisid waa jirimada ugu weyn qofkaas oo kale ma la share garayo YouTube kisa ma la galo ma la soo dhawaado ma la caayo waa caydaadan uu ka faa'iideeyaa caydaadan uu ka faa'iideeyaa wuxuu ka faa'iideeyaa Soomaali waa dad ay jecel waa isla ay timisid dad badan baa ayaa u soo jiidisa waxaa ku diiday inta saa u eegtid hadduu wax wanaagsan ka hadlayo welcome hadduu wax ka hadlayo welcome adiga hadan wanaag imkaan wax ka hadlayo wanaag 16 bay taawanay hadan imkaan oo oran lahaa diinta ka baxay yaa hadan oran lahaa kun bay daawan lahaa kun baxagaaga soo caay lahayd Soomaalida dhibaatooyada haysta ugu weyn waxa weeyaan wanaaga hadalka wanaagsan intay maqlaan ma jecla waanada wanaagsan intay maqlaan ma jecla waxay jecelin qabyaalad ay aflagaado xumaato waxa soo dhana waa laga jaraya waxa aad dhageysan sid ceydi aflagaado isku daawanaysid adiga laftaada siyaad baa kugu jirta marka Soomaaliya anigu talada ina siinaya waxa weeyaan xumaatada iska daaya waxa wanaagsan fiican umada u soo gudbiya Facebook hadda furtid Soomaali waxa ugu badan negative ba arkaysa number 1 negative ka ku soo gudbiya waxa wanaagsan ba arkimis hatta ki wanaagsan hadda arkaysa waxa dad caayo leh fatal khaniis xuma ayay marka waxa wanaagsan u soo gudbiya hadan wax wanaagsan soo gudbin lahayn waxan waa social media aday ku xirantahay fartaadaas ku xirantahay fartaadaas ay ku xirantahay hadda doorisay Soomaali maanta midowdo iyo xumaato hadda doorisay Soomaali midowdo inay Soomaali diin wanaagsan aan dad badan diinta ka bixin hadda doorisay inta shacab wanaagsan ay yeelatid waxa positive-ka waxa la yiraahaa wanaagsan soo gudbi soo share gare quraan soo share gare diin ahaan soo share gare siyaasi wanaagsan soo share gare waxa xun ee qabyaaladda iyo doodahan oo dhanba soo share gare wixii horumar ka shaqeynay soo share gare wixii waxa la yiraahaa dadka wax faa'iido leh soo share gare way waxa wanaagsan laga waayay Soomaali inta soo share garayaan wixii xunna maana waxa tii dad xun baa tiidin dad diintu nagu yar baa tiidin dad reer baadiye baa tiidin dad internetka iyo Facebook nagu cusub yahay baa tiidin hadaa tiidin dad aqoon leh imka Jarmalka tii aadar ma arkaysid qof Facebook ku mashquul ah 24 saacadood ninka soo shaqadiisu qabta iskuulka soo qabta nolosha soo eegta time buu siiya Facebook saacad ama nus saac oo eega message-ka wixii soo eega oo shaqada ma arkaysid xataa dadkii aniga da'deedo kala ah dad telefoon baa haystaa smartphone wax leeyahay inaka noodeegayni toddobaad jirki ba iPhone haysta iyo wax leeyahay baalka haysta marka waxa la laga rabaa waxa weeyaan dantii inta gartiin social media waa meel maskaxda lala dagaalamo hada doonisid intaad inta la bedelo hada doonisid inay fataala ku soo baxaan hada doonisid dad walwalan inaan noqono hada doonisid afar iyo toban saacadood Soomaali inta colaad iyo aan ka bixi waayo waxa xun sheer gareen qofka xun u galowcay qofka xun u galo waxa la yiraahaa la tartan isagu wuxuu ku yiri diintii baa qaldan aduuna soo galay fa waxa tiraahaa diintii ina xun fataalka xun khaliiska xun dood ha noqoto kuma kun qof daawato 200 ama 100 qof diintina ka sii baxdo 100na waxa la yiraahaa khaliisina sii noqoto faa'iido ma ku tahay may aniga faa'iido ma yahay may marka wax meesha wanaagsan waxa la yiraahaa hal eego arta san waxa garanay dhalinyarada galmiye maanta Soomaali waxa la sheel laadahay way sheel lahayd waa imka social media soo baxay oo si qaldan waxa la yiraahaa loola dhaqmayo oo si xoolnimo loola dhaqmayo marka xaga ka baxo waxa la yiraahaa waxaan imanaya arrimaha Jarmalka waqti badan ma haysti waan soo gaabinaya dad badan baa la soo xiriiray oo dad badan mar xataa maan dhawad la hadlay qaar baa la waraaqan u yimi insha Allah arintan inta la shirkareen waan jecelahay waxaa la yiraahaa dad badan baa waraaqo u yimi markuu sharcigoodu soo dhawaaday inuu ka dhaco yani mid kale waxa uu hadhay 4 bilood
amba saddex bilood inuu sharcigoodii ka dhaco. Markaa waraaqaha loo soo diray leeyahay masalan xafiiska maktabka kaali maanta maanta interview baa u leedahay. Horeyna anigu waan ka hadlay YouTube-yada waa ka heli kartiin amba xataa page-ka GYL waa ka heli kartiin in arrimahaasi birgii hore ay jiri jireen 2000 waxaa la yidhaahaa 2012 markuu qofku sharci 3 sano haysto amba sharci sanado haysto intaanu dhicin 3 bilood amba waxa la 2 bilood warqad baa weyn jirtay wargad way jirtay laakiin waxa la joojiyay warqadaas 2000 waxaa la yiraahaa 2012 ama 2013 baa la joojiyay waayo markaa jarmka dad buu baahnaa dad yar oo qaxooti baa iska jiray xataa anigu waxaan ahaa dadkii birga la wara jiray sharciga markay la soo dejiyay la wara jiray BIS lama ku xidhnaa waxna ma ku xidhnaa markii baa deganaasho waa leedahay laakiin 2000 waxaa la yiraahaa 15 ayaa dhibaato keentay qaxooti badan baa soo galay dad badan baa interview waxaa laga qaaday nus saaco dadba waxaa laga qaaday hal saaco dad badan baa waxa laga waxa la yiraa waraaqo loo soo diray ayaa la yiraa waraaqaha soo buuxi marka dadkii 2016 iyo 17 badankooda waraaqo waa loo soo diraya saan u arkay oo waa lagu diinaya marka waxa wanaagsan warqada soo kala haday ku timaado in aa waraaqihii interviewga haday haysatid iska sii akhrisatid wiilgeed ba jarmalku u lahaa saan ii sheegay laakiin uu joojiyay 2014 iyo 2013 ayuu waxyaabaha joojiyay laakiin dib buu soo celiyay waxaan imika dadku waxay moodaan xeerarka imika cusub ee la soo dejinayo inay xeerar cusub yihiin la xeerarka hore wuu yaaleen meel biska yaaleen waa wax la joojiyay laga heshiiyay layna waxa waa khalas laakiin waxa soo celiyay daqadka ee barashka soo celiyay iyo xukuumadda la daqad gareeyay oo dhibaato badan loo geystay oo afilgaado badan loo geystay oo ha dhacdo iyo xisb cunsuri oo soo baxaya oo xisbka cunsuri gaadu soo baxday dadka dhabaalaha ka rafaya sharci ma laheyn maayaba magala hadba qaxootiga la yiraahaa baxa ku cusub markuu qof cusub soo gala yiraahaa adeer jaranku waa qaxootinimo maqaabilina naga dhaafa marka dowladda lafteeda way ka baqaysaa waxyaabahaas iyo soo kordhay marka way soo celisay xeerkii inuu qofku markuu matalan sharcigiisu dhacayo 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor inaa warqad loo soo diro su-aalaha lagu weydiinaya waxaa la eegayaa dhibaatadii aa ka dacwoonaysay amba wixii aa ka dacwoonaysay in ay weli ay taalo matalan kasoo qaada waxaa tiri hadlan kasoo qaaday imika waxaa tiri anigu waxaan ka yimi xamar maqdishoan ka yimi gobol matalan hodan baan ka yimi mantiqada hodan la yiraahaan ka yimi marka waxaa la eegayaa mantiqada aa ka timi nabad ma ka jirtaa misemi matalan dhibaata kasoo cartay ma ka jirtaa mise waxaa la yiraahaa dhibaatadii ku haysatay ma jirtaa dabcan waa lagu weydiinayaa iyaguna information way yarahayaan su-aalaha laga soo dhex saari karaa haddii rabto waa interviewgi berigii hore amartay marka marka sabaan u dhaliyato waxaan ku dhahaa marka warqada interviewga interview amartid waraaqaha weligaana kaa lumin waayo 10 sano kabacdi waa lagu qabsan karaa adoo xataa baasaboor haystaa adoo baasaboorka cas haystaa waa la oran karaa walaana dadkan waxay baarayaan si kastaba in qofkii waxaa la yidhaahaa ay iska eriyaan marka waxay baarayaan wax haddaa been sheegtay haddaa waxaa la yidhaahaa qof bilow aa tahay way kudaba baarayaan marka waxa wanaagsan qofku markuu uu tegayay arrimahaas oo kale inuu interviewgiisii number one uu sii akhristo haddaanu garanayn cid usii akhrista intuu eego oo u tarjumo oo soomaali ah kabacdi waxaa la yidhaahaa lawyer haddii awoodi karo intuu la tashado hadduu awoodi karo anagu waa nagay soomaali lawyer iyo waxaayo ma lacag ma ka bixisee waxa wacad 100 qaadka lagu cunayo 100 waxaa la yidhaahaa loo dirayo soomaaliya way is oranaya war aad wax kala joogtahay 100 dollar ba lawyer siiyo lasoo yar tasho oo bal wax tala ah hadduu ku siinayo oo dee hadda xaq u leedahay arrintan inaa lagaa qaado laana waxaa dhacda marmar qof markuu muddo dheer joogo inaana xaq lahayn inta wax lagu soo celiyo inta lagu soo celiyo xaq ma u lahaa waayo muddo dheer buu joogay matal 7 sano amba 9 sano buu joogay inaa la yiraaha wallahi kaale talabaad waraaqaha marka uu sharci kaa dhaco waxaa la yiraahaa badanka dadku waxay dalbadaan inaa loo jidiyo marka lifeka ku jirtid baa lagu soo wacaya marka waxaa jirta waraaqo la buuxiyo waraaqaha dadka badanku waxay ka codsadaan iyagaa ka codsaday jarmalka inta loo jeediyo jarmalka ku jeedinayaa deganaansho waxaa la yidhaahaa adigu xaqu leh ayuu ku jeedinayaa laana adaa codsaday marka waraaqaha markaa buuxinaysiin waraaqahaasoo kale haddaa muddadii amba shuruucdu waxa weeyaan qofka hadduu 3 sharci sano haysto hadduu matalan BIS iyo waxaa la yidhaahaa waraaqaha haysto amba BCY waxaa la yidhaahaa CIS iyo waxaa la yidhaahaa uu shaqaysto oo 3 sano gudihii deganaanshaha ku qaadan karaa waxaa la yidhaahaa hadduu sharci sanada haysto dee muddo kordhan waa geli kartiin qeybta waxaa la yidhaahaa YouTube-da oo kelisiin aan ka hore uga hadlay iminka ma xasuusni
waxa la yiraahaa yani waa leedahay degenaasho laakiin adiga waxa la rabaa marka waraaqada buu xulisid meesha degenaashaha taabatid maaha meesha waxa la yiraahaa wajizinaya jizisu waa 3 sano ugu horeysa 3 sano hadaan si ay saysan laakiin hadaan si ay saysid iyo shaqaysid waa inaad saxdaa meesha waxa la yiraahaa degenaashaha marka adiga nasiibkaaga waa ku nasiibsanaysa haddii waxa la yiraahaa ay ku siiyaan hadaan ku siin laakiin marka 5 sano joogtid SY baa u baahan tahay kaliya wax kale ma baahan SY iyo shaqada haysatid degenaasho waa leedahay 6 sano marka joogtid oo sharci 3 sano haysatid baa sumarka xaq baa u leedahay waxa la yiraahaa umuro badan baa sharci ku qaadan karta hadda midna xanuunsanaysid hadda nin buu ka tahay oo aan banin dhagaha waxba ka maqnay aad tahay aan caafimaad ahaan aan luqadda u baranin ta sharci waa leedahay marka waxa wanaagsan marka saba inaad qof cilmi leh oo waxa la yiraahaa la tashatid colaad waa camal lifean ku jira ma garatee marka waxa wanaagsan marka saba lawyer meeshan lawyer baa ka shaqeynaya inaad umurahaaga lawyerka la tashatid marka waraaqahan soo dhacay ee imika saa inay sheegay oo qofku markuu imika inta loo jeedinay sharciga lawyer le interview baa lagu celinayaa interview weyn maaha waxaa lagaa weydiinaya su-aalo baa lagaa weydiinaya ku saabsan interviewgaaga ana meesha nabad ay tahay iyo mata wax isbedel u yimi haddaan isbedel imi waa ku oran kartaa wallahi de isbedel mu iman waxaas ima ka jiro marka qaar baa lagala noqday aan maqlay suuri iyo qaar waxa la yiraahaa way jiraan sharciga waxa la yiraahaa tikii saddexda hadduu saddex sano haystay laga qaaday oo la siiyey sharci sanada iska noolow ma garatay qaar waa de been buu sheegay marka shuruudaha jirta sharciga lagaga qaadi karo haddaa been aad sheegtay oo hadalkaagii iyo wixii ay isdhaadhaafeen ma garatay saddex sano ka bacdi marka waraaqihiina si fiican maa loo dhigto akhrista intaana tegin iska dhaqaaq ma aha waxaa dhici karta tuguujiyo taariikhan beri hore iloodi marka markasta waraaqahaaga interview kumasha waa inaa haysata intaasumaa anugu la talinayaa qodobka labaad marka waraaqaha jidinisid haddaa muddadii aad dhaaftay 5 sano matalan haysatid sharci waxaad taragaraysaa marka waraaqaha buuxinaysid inaad degenaashaada khadka iska saarsid laki adiga nasiibka hadday ku siiyana ma ku siiyan haddaana ku siina waxaa la yiraha waa iska socdee laakiin haddaa ku dhufatid jididis waa lagu jidinayaa de caadi iyagu waa caadi haddaa 10 sano caadi marka soo tagtid waa lagu jidinayaa waana xaasidi ku sheegi maayo anigu marka dadka ku buuxna waxa ku tiraha iga buuxi waxaa la yiraha haddaa muddo aad dhaaftay dheer oo jarmka joogtid marka jidinaysid ku dhufa qaybta waxaa la yiraha deganaashaha hadda la iska kaasiyaa ma garta amba de ninka malafka ku haya amba ninka oo cylinder fadhiya hadd iska soo baxay dhinac iska miskiina oo waxa la yiraahaa waxaaba ku mashquulin ANC SY iyo waxaas oo kale markuu wajigaaga arko subxaanallah iska ka dhufta yiraahaa waan ka naxnay marka weligaaba iska dhufa bahasha ma garta intaas baan anagu soo galay Soomaaliya wallahi inaad maadeerayaal wanaagaan ka shaqeyno intaas aanu ku dhameynay hadalkayga waxa la yiraahaa dadkan diinta ka baxayna adeerayaal ma islaam uunba weydiin aa ka hadashin diintiina cusub ka sheekeeya bal calqa soo galo diintan cusuba qaadatay bal nifaamsi waxay tahay waa hadal laakiin diintaadan ban caaya rasuulkaaga ban caaya waa maxay waxaasi waxaas maaha albaxna ma xataa xuquuq lisaan ma ku jirto xataa inaan anigu diin kale aan caayo waa wax xaraam de xasab dastuurka qofki intaan diintooda intaan xagga soo fariisto oo soomaaliya dhan diinteeda caqaado waan ku dacwan karnaa waa ku garaad dad qofkan waxa la yiraahaa xuquuqdeedu ku lagu qaldamaya oo de waxa la yiraahaa Yurub tan u joogaayo waxa la yiraahaa anaku wadankaygii dhibaato iyo cusulmaan ka soo cararnay ma garatay marka maanta ninkan anaku muslim waan nahay diinteedana waan ku faana de adeer wax ma aha inuu diinteeda caayo uuna oran karaa midan intuu nala soo fariisto yiraahdo waxaa haysiin waa ka kitaabkii cusub aan qaatay iyo kitaabkiini muqaaranad ma ku sameynaynaa dood waa isla geli karaa laakiin nin aniga diinteeda caaya waa cusurnimo nooc min cusur dastuurka jarmalku ma ogolaanta qof diintiisa la caayo qof inta waxa la yiraa umuriisa la caayo xaqiiqatan markaa u timaadid ma ogola jarmalku qofka ku yiraaha jarmalka ogol amba yurub baa ogol inta qof diintiisa la caayo rasuulkiisa la caayo nabigiisa la iska caayo ma ogola laakiin waxaa keenaya matalan inta lagu arko adiga ninkaaga muslimka ninkan markaa u jawaabisid mugayaandi ha u jawaabinba ha u jawaabin noocaasoo kale markaa aragtid bas fiidiyodiisa iyadoo aanay cidna caayin iyadoo aanay cidna aflagaadin fiidiyodiisa la qaado dowladda ha laga dacweeyo ala yiraaha shuf ninkaa maartay de ada hadduu diinta ka baxay isagaa xor waa anaku ma ku haysani laakiin diinteeda faraha nooga qaado anaku mu yani ma soo dhex geli abaarihiisa hadduu doonee dood wanaagsan oo la hadlo dhib ma laha waan doodi karnaa waan ka hadli karnaa diinta inta laga hadlo oo waxa la yiraahaa xadaaraadka adyaanta laga hadlo
لكن أنا ودين ترى أنا عاية واحد سهل الماء قفك سوي حربيها والله أنا أقول شخص هاي ولا بعدنا والله متشعري أنا أقول مسلم كسنجة يشيعجة يهودي كريستن أنا أقول بني آدم ما نوارك هذا فكر بو أمسية حربية أنا ما تمسو إشتاك حرمو أورنكري أنا أقول بريبان أولنا أنا أورنكري شيعة بارت ها يجا يهودا بكفي عن لكن مركب الداء الداء أنا قلت له إسكسي وين أتبع أركسا وأوقف كل هو بني آدم حربية وحو أمسية سجى حرقة أنت وحاء كوالية ما ذو إلهي كل حساب تبع من سيب سجى ما ذا قبر قريه من سيب سجى خلي وحي سوق قاد فريس سوق قاد هذا تلسين كرتيد وأركت ولا على وحاء سكسح وهذا هذا أنا تلسينين ديك عامس هذا شهر قرين وحيسة وحيسة ما شهر قرين وحيسة ما تعتبر بيج كيس هذو فرنت كلها بس كبلوك قرين وحا ما عندك السبع من دين تالي رسولك عايب وضعون لسا ما ميا ما دين تالي رسولك تالعايب كيه لسا ما ميوزك بكو تاي ما ميوزك بكو تاي هذا يقول لك هكذا يسني شهر قرين ما ميوزك بكو تاي ما ميوزك انا لس عايب دين لس عايب قفك السبع حرب ودوك اياه أدر وحالي رها هده وسوق سبع حرب أدر دانا هاكو مشغول أنا كو مسلم ما نهي هذا الدين كلا قاضي وما أنت يورب تنا أشوفت دي أدوك أشوفت هذا حرق واه لكن أنك هنقول مشغول هذا رتدنا تدد وذا لا لقوك هنا يا عدوك الصوت دياري ما قرأت الضوض بين اللي قليا خلاص ما كعدوك يا أما وذا ذا كان عدعي يا أما يو كان عدعيان إنك لفتين هذا لا سال قربا ما قرأت المرك إن شاء الله خير ويان وعلي ولاك محمد باشا ولا لهرت عايم لو باهنا أنا واحد كهذا ليا ورعقل يا هم بقول هذا ليا هذا حوالة هاي ما قرأت حار هذا جاي تي كل شيء ما فهمتي وحوي رادر ماشان أنا ما هي عالم دين لكن أنا واحد هاي قف عادية بين آدم عادية أيان هاي لكن دين تي أنا ما أشعل هاي أي لوف أنا دين تي ما أشعل قف كلنا إنه دينتي سأكو حد جذبوا أبا عن عايو أبا أفلقادين أنا أقول متشعري قف كدين تكبر حياة سقي هو يدي وماش وقلا سقي أطلع أنا جوا حاجة عد ونوح ويا دتك يا صومالي يا مسلم كي تكوره هذا بيجس كاي وح هلا يا أوك عنا فراها كق هذا حرب ويا قف كاسي 60 داهية كنعو أنت كلا مساكين تجال كعلم دين تسيف عنا قول إنكو علوم مننا ما ها ما هو حصل أنا أقول لك دين تصنف عنه أغاني أما دين تما أغاني وروا عقل ويان هذا حتى أضغو حارة هاي أنا وحب أقول أو أنا أتقالد الشير صومالي باش عايز الشير صومالي وحالي رأى دين تي كب حدي مسلمية كريستان بيك الأغضاء الشير وراذر كريستان كاللفتي سوار وسمدي تسيني صومالي كريستان حق مودن كيس كلية حق مولي قديد صومالي تكه الله أنا تاوان أمسنة أنا يقف كستبو حرب ويا وحدور تكهضلو سيء قلبتي هذا الصومال صماها دواي هاي الدين هذا هاي شيء واحد وزاه سه ورد الصومال ما كهضنا قبيلي واحد يديني تكبحنا يو مداهم تكبحنا ورد أنت هنا الصومال ما كهضنا ما لسنا حوالان حتى دين تكبح هاي سقلبتي سوحلو باي فكرك سوحلو باي هذا رأي في عنو كنا ماها أنا وانا أفر لو أعطيك الصعدات أنا وانا ديكتاتوري أنا غضو أنا رأيي ديكتاتوري كنا غضو إنا نقف كان دونا قاليو إنا يراقف كان دونا النار بجلس عن إراهو إنا نقف وإلهي بأبورتي إلهي بأبورتي كلنا على الله كصوب حني على الله شاسك صوب حني سقال عشاك كل لنا إننا كريستيان بن غضان إننا مسلم بن غضان إننا فتال بن غضان إننا خريص بن غضان إلهي عقل بكسي أقوم بكسي يوم القيامة إلهي بكل حساب تمايا هذه شغلة ما حد this not your business أموري إذا بسولح قشيت أنا أموري إذا شرق قشيت هذا أنا عام السنين وحنا كان وكهضي وحكاضي ما في داعي أنت وحي سب شرق قشيت بدي حاول شرق رنسا هذا أذوق مسلم إسلام لمدة أو بقيسد وعلى هذا هالون المسلم ما بعرفه وشهاته إلهه كبقى بعرفه ورسولك عيات شعله وحاول يجسنا ساقف رسولك عاية يبا رسولك قف عاية وحاول يجسنا واي رسولكم يانو قالك واهين ها بلوك صار بس خلاص انتهى الموضوع إذا مشي وادوم هو فيسبوك قفكو أك تاجر معها
قف مثلا اوري لي سيد وربل كاري طلب كاري بل نكر لها الله دي وحالي را اسوي عقريم ماها وقف انت سو كيلومتر كافو قد اقول كفو كتاي مركا وح اتاري كرتابة مجر تدي مركا وحا كوه ناكسن ام بقف كي هدا سيفي عشق سيهانو تغاند لهذا اواني ام بوحا وناكسن ادر بلوك رسولك يجي دين تيدي وحو عايا وليش وحاي كلفية وحالي ويهي يصو وحانو حيسو شير قرانيا وحانو قريبا بيش كيسا إلهي كبق إلهي كبق نعالا تخبو طالب أيها كبت طالب تأنت لذا نعالا كبو طالب مركا كومنت أبي حسيد إسنا مركي ما فيش بقا وحوارنايا فلان أو كومنت كبحيي في يوغاس أوكلاو حالي راها كالي تأي واحد شرد ضعيف اسكاة أو قفكا ممكن لو بقفو كالبو ديكرا غلط هذه حول آتهاي مسكح دينا كشغيسية صوباري مسكح دينا هلا كشغيسيو انت سوبا كبحايا هذا القفك الدوني انا هذا كيقا اقاطو قفك الدينا انت حرباتهاي لكن وحا كلت لي داتكا دين تكبحايا ايا داتكا وحا صبيريا هذا اكو مشغولنا ايقين بيجيشكود الشير قرانينا هدا اوودي كرتدنا بلوكس كسار هدا اوودي كرتدنا وحالا يراها لتلي سيدوانا شخصيان تقاد اللوق اوقب بيش كي سبايا انا كوميد لقب بحن مركا سوا ركتين على ايغا مركو اركو ايغو سوا انا دادك بادن كود عرقو عان درامي اي دين تكب بحي حقا صوفر استا وحاوية واد داد ربا انا داد بادن داوالان انا وحي لو شير قرأيو انا يوتيوب وحكا عونان انبا واقف شرعي لو ديدي او ديسيق وكا موغا اتشار مركالف تيسا والله مسيحي شيغو يهودي بانهاي خنيس بانها والله يمكن واحد سمك الشقي والله يعني كل شقي إمسان قرنا يا مركان عنو كم كتشري ضد بدن أو حليرة أفغانية يو حليرة إيرانية أو مركان يتكام كان كل شيء يقول شري أنكو دين سوا كبحنا والله ديار دلا سهر والله قارب ده قرنا يو يمكن قارب أفغانستان شو جي إيران شو جي والله ما قرتي قال هذا نموذج الحوالين تهاي قارب كورنا أنا كل شيء ببان هاي أنكو خنيس بان هاي شنو كحوك رسول هذا سكسارة بلا نفيرنا أبغى قنن حبوي بكون كنا كنا يلا ده سخريس متي ها ها كاسك فولايا وين وين فهمين ده كان إني بدل كود عدون يوم واحد إني شرع كقاطر في المانك كقاطر مركز ده كان أدر ده يجا وكرنا دين تسوق بحالك وحنا هيا لكن واحد صوب حد ده دوني يوتيوب أنت وحكيها لنا فيو بدن أكيها لنا مركز إني يوتيوب دوني يعني أديك كوش قيسن أو شير قرن يوتيوب كي سبرك عرفتيد فيديو كهلا يقون وحاجة ربور قلي انتهى الموضوع وعلى ماضي فيديو قلعكه اللي مايو هلا ربوت قلي فيديو ده بس ناقا نسخاوني دمرك نسخاوني وحاجة نسخاوني ولا ربوت قلي بس ناقا نسخاوني سوحا ليراون والله ناقا نسخاوني سا يوتيوب كوبا وشيك سا مركا بقول قف اي ربوت سبيان العقد واخدك واكبح هذي العقد ما لها بدي وحاو عايسة وحاو ماقصة وحاو هذا السوشيال ميديا سيستم يوقع حرر بليه أنا عندنا وحالي راكو قدم كريم أنا عندنا الدين تالي كوحيت كريم أنا قاقا ساشر أنا قاقا بركا كهالك بويا يا أنا كي حمدة ما أنا كسو تور بور بانا قد يبسين لكن داتك الدين تعايا داتك وحالي راه ناقا سقاقاوني فيسبوك سقاقاوني يوتيوب سقاقاوني شير يا لايك يا كومنت باكي بحسين إنك العق بشي نقصوا له قليان واي نين دين تيد عاية نين وحالي راه قبر سوماليا أو شرف تيدي شارع صوري قصة واي وحان أنا وقو شير قرينة يا ليش وحان لايق وقو سارية وحان بيش كيدي كدوني يا با تطبع إيمانكو حقا كمقلين كدعي كدعي واحد مرة يا بيجيش كود بقلالكن بقلالكن باقو شراء بقلالكن dad aniga anaka hatta youtube-yada anaku ciwaan ma ka lahayn ka dambeeyay ayaa boqolaalkun anaka imka youtube-yada laga xiray bas casha qadiida gooyay ka hadalna cadaalad baan ka hadalna sinaan baan ka hadalna gaalo ma nagu jirto ma is qaawni wax ma saweeyni maalinka saba qarba xariga qabyaalad marka noqoto iyada diinta ka weyn iyada ilaahay ka weyn sharafta marka noqoto qabyaalad ya ka weyn isaaq ba ka weyn waxa la gabooya ka weyn waxa la yiraahaa majirteen ba ka weyn waxa ka weyn hawiya ka weyn ilaahaygan abuurtay dadkaas waxa ka weyn wallahi alcaadib soomaaliland ku sifican waa warkay
سفي على أرجو صومالي وأرك قبيل كودا أيا كون دينتي شرفتي سمعتي وحي على هاي نورم جبر بوا أسقاول سوحي وقول شعر جرنا يا بس جبر ناس وحوي وقبيل كاس وقبيل كي وقول شعر جرنا أسقاول سو حاجة جرنا كون ريا وارجبر ناس قاول سو أنت سو جبر مسلمين بال ل ل ل ل لك عيسى جبر أسرم بام وحلي رها سوق سوقلي ما تعيش ولا شاب بريتو لتكو أرتدي يدوس قاول سشارع مي لنما أقوله وحاول شعر جرنا سهضم جبر ما أنت حاجة سوق قاوسي جبر كتري دين تكب حب أول كتري دين تكب حي وحاول صوت شعر جرنا سه مر كان كره هذا عدالة السنانة أنا كي با ربو نقدي بيسا أورا سه أنا كا وربو ندي لنا وارك بدنك ربو ندي وحاجة صعب ستة هاي معتقد كيجا وحنا نقول من سنة هاي وقف كان كه أيوك أيو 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 عاية دي قبيل كه هذا عاية ما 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 مرسول بن عيني مسد دين بن عيني في التعليم بعد مر كه ربع دين مر كه هل تشوشي وحيابها هل تشوشي وحيابها هل تشوشي وحيابها هل تشوشي صومالي قبيل كي بقى نقتهم وين هذه قبيل الذي بقى وحلي راه نقا دول بطي ولا عاد دتك على يوتيوب اذا كنت رودن انك كادك مركا ارتيت غوان اسكا غاور سي فيسبوك غار بورو كديب خلاص انتهى الموضوع انا بري صومالي او دبا سوي تكتي ما قعان كو قرتي مدحوينها بيش قبوي والله ما لا كن قفر بور فيسبوك كديب ما دبا بشري فيسبوك قفر لي ما قع بدل ما قع عاي ماها dadka nabiga na caaya ilaahay caaya waxa la yiraahaa aan gabdhaha shaara xaga film 6 ka sameeynaana cidro burgareen isma jirso aniga magac ayaa arbor gidi magacaru waa soo qortay madaxweynaha beesh gubuyaan ku qortay umada gubuyi ayaa soomaali oo dhan ma jirtay ha noqdo isaa ha noqdo yahuudi ha noqdo cid ka sabaan noqdo report ma magacan waa been magacan waa saas magaca qofkani ma laha yaani qabyaalada waa taqaaniin sida arbor gareysiin sida waxa la yiraahaa aan awla dagaalantiin qofkii waxa la yiraahaa qabiilkaaga ku horimaada ama qabiilkaaga maalaha ka kalmad ku yiraahdaa laakiin qofka diintaada caaya qofka rasuulkaaga caaya gabadha sharafteeda ku ciyaarta soomaaliyeey no answer waa ka soomaalida xaqiiqo afka umba muslim ka tiin afka dad muslimiin ama nahay qabiilada xana laga daayo dad adigu fiiri wax kale mataqaanin afkaasu baa mushrikatiin tafsiirka mataqaanin diintan qiimaha leedahay mataqaanin waxa la yiraahaa in qofka haduu dhibaatay uu ku jiro bal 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 la taliyo si wanaagsan ula hadal soo kasbo haduu maanta ka baxay ka fogaaday bal oo luuqo u galo ku dhaw walaalo diintan uu wanaagsan tahay waxa arabta waxa ku qabada waxa doolisa bal soo qabay tarkaasi fika bi shifu geeriyan marka adeer waxa weeyaan inta saaru ka baxay Soomaaliyeey anigu way la taliyay xurba tahdiin fi nahaaya waxa aniga waa raayi iyo fikir anigu soo gudbiyay cidna mawla jeedi aniguna caalim diin ween ma yihiin in culimada diinteed sida waxa la yiraahdo ummaliyo iyo adduunyada caalamka anigu ma yihiin ninkaas kabski kabaas ka ahay waxa la yiraahdo diintiisa waxa la yiraahaa wax yar ka qaada isaga laftiisii baa diintiisii boqolkiiba boqol ku ahayd ima garatay heesas ka dhigaysta nolosha waas ka noolahay ilaahay baa qafuur raxiib bal anigu xagga taaganahay xataa raxmadi diinta dad baa ka dhaadhicin diinta aanay maqfarad lahayn inay tahay uun waa dil iyo qoor jar iyo baabi marka dad masaakiin ah oo fuqaro badan baa jira haloo naxariisto dadka allah ay khaliif isku naxariista soomaaliya isku naxariista baan anigu leeyahay inuu jar uun haas ka sii tuurna soomaali inaku weligeeba kristo waa nagu yaraayeen waxa sanaya 1980-dii nin baa lagu yiri waxa la yiraahaa soomaali nin soomaali ah khaniisa magaasuu muddo soo qaaday culays kitaaga waxa xaqiiqda qisadahaas been maaha soomaali berigo hore ma abu maqli jirinba nin baa khaniisa ma maana abu maqli ba khaniis uu muddo isku jiray magaratan marka insha Allah si khair weeyaan ya ilaahay umba waxa la yiraahaa ka jannada nagelaya ilaahay baa og ka aakhira gelaya wanaag naar jahannam gelaya ilaahay baa og ilaahay baa na abuurtay boqol baa arkay sagar ka taala laga yidkanayo adduunkiyo la dulmayo oo lagu jujugsanayo dad faqiirin ah xaqooda cunayo oo 10 urur iyo 10 onjo inta samaysteen bay wadaadnimo wax ku cunayaan oo salaad tagayaan oo magarat ma taaraf aakhirka ayaa jannada gelaya aakhirada gelaya maadiga gelaya maaniga gelaya
nobody knows ilaahay baa ku xiran tahay marka al iska daayo usluubkan asleedihiin jannada in kiba albaabka free yahay cidna ma haysa ilaahay baa haya qofkii diintaadana ka baxana adeer waxa la yiraahaa bye bye xagga taqaanad adigu ma yaqaana waxaaba keenayaba hadal iyo buuq iyo dood iyo haddii kale culimo aanu keeno dad culimo ah oo la dooda aanu keeno intaas baan ka baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.